waka watani watan kisimo dasani bariye farha loo qare xilli maalmihii la soo dhaafay xisbiga mucaaradka ugu weyn Soomaaliland ee wadaniga magaalada Burco ku soo bandhigay cududiisa taageero iyo boqolaal kamid taageerayaashiisa oo ku soo biiray xisbigaasi ayaa waxa markale habeenkii xalay xisbiga wadaniga magaalada Burco ku soo bandhigay boqolaal iyo boqolaal kamid taageerayaashiisa taageerayaashan oo ka soo jeeday beelweynta samanaha Bakor ayaa sheegay inay ka soo bixeen isla markaana ka soo digarogteen xisbigoodii kulmiye haddana ay diyaar u yihiin inay cududooda taageero ku biiriyaan xisbiga wadaniga isbeddel doonka odayaasha wax garadka iyo haweenka beelweynta ku soo biiray xisbiga wadani oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay isla markaana sharaxad ka bixiyay waxyaabaha ay ku doorteen inay xilligan ku biiraan xisbiga wadani dadka samanaha Bakor waxay go'aansatay inay ku biirto xisbiga isbeddelka iyo haweenka dimuqraadiyadda ee wadani tareenka wadani inuu maanta shaqeynayo tareenka wadani baan soo fuulo xisbiga kulmiye wuxuu noqday wadada ku taamiye xisbiga kulmiye markii laga taliyo loo dhiibay dhiiqa cagaar la galay waxaanu go'aansanay inaanu xisbiga isbeddelka ee wadani aanu wadaaysa u guurno beesaasanana weeye ee maanta goohaa jimi waxay ku ballan qaadaan inaanay ka noqon wadani buu qaatay Soomaaliland buu wadani u yahay inuu wadan caqa ee wanaagsan ee Soomaaliland u dantaa iyo ummaddeeda uu qaato maanta inteedii koobnaynay magaalada joogta ila dabada looguma bixinay de weyni ka arkaya wayna ka arkaayo dabad looguma bixino dabad lagama doono waa intii joogtay waxaa dareeni karaysaan miisaanka ay leedahay ee ka dambeeya haddii wax weynaanu nahay dhalinyarada aqoonyahanka ama guud ahaanba dhalinyarada beesha waxaanu taageero nidaamsan oo waxa weeye mid ah aanu la garab taaganahay aanu muujinay mar walbana la garab taaganahay xisbiga isbeddel doonka ee rajada shacabka ee wadani ku mahadnaqayaa taageerada mugya iyo miisaan kale ee aad u muujiseen xisbiga rajada ee rajada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku fadhido xisbiga wadani muuse wuxuu yimi hargeysa biyeela waxaan u tegayaa hargeysoo biyeela berbaroomaylaan uu yimi berbaroomaylaan uu tegayaa burco madaarla oo bridgeland uu yimi sidiina uu ku tegayaa ugu dambeyn guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbigaasi ayaa taageerayaashan ku soo dhaweeyay xisbiga wadani waxaanay sheegeen inay si weyn ula dhacsan yihiin taageerayaashan istaba-jooga ah ee maalinba maalinta ka dambeysa ku soo biiray xisbiga wadani maanta ciidankeenna waa burburay awooddeenu mahayna maqan waxaa sababay marka laysku daro waxaa ka xun bulshada uu burburiyo dhexdeeda ee kala qaybqaybiyey haddaan caawisaayo bixinaayo dee samadaan carurta caawisiya dee xirsi bulcays baranaaya dee bulco xirsi cid kale ula turturaan mayso guri kastay tahay iyo goob kastay tahay iyo raas kastay tahayba samane waxaa laydinka doonayaa inaa codkeenna muujisaan oo madaxweynaha iyo guddoomiyahada aynu soo saarno far meel kale inaga mataaya aanay jirin soo kala qaadanaysaan waxaan ku faraxsannahay inaanu xafladan samanaha Bakor oo meel weyna oo xadaaraddii Soomaaliland oo xadaaraddii Saaqa oo xadaaraddii gobolka Jabbeera inaanu xafladooda joogno annagoo sharfad oo qiimo badan qiimo weyn bay caawa ugu fadhinaa beeshaanu fadhinaa waxaan idinku soo dhoweynayaa xisbigii wadani xisbi qiimo badan guddoomiyaha ku yahay hawlgal wadaaliyaha oo daacada xisbi cali xaaji xasan oo ka soo jeeda gobolka Jabbeer samanaha Bakor ka soo jeeda waa isu deegaan iyo isu madihiin ayaan idinku soo dhoweynayaa waxayna leedahay dadku maaha kiihee
darawada imaanka afadeeqda madiga cid intay u celiyaan dilan jiray candhoolaha samana caawa ayuu sheegay shalay waxayna ugu yidhaaheen kulmiyaynu ahayn caawana wadanibaan caawana wadanibaan way ka soo diga rogteen kabacdina waxay arkeen halka ay ku habboon tahay ee ku toosan tahay waa noo sheegteen waan idinka qaadanay haweeyee wadani annaga aan u jeclo haweeyee markasta oo wadani laga hadlayo labada xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga ee waxaweeye aan maalinta leexan baa hunaa waxaana maalin uga leexan waxaan u aragnay dadka iyaga iyo deegaanka iyagii iyo ummadda reer somaliland inaan dalin ku jirin meeshan waxaweeye kulmiye iyo xukuumaddiisa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ayaa inagoo haba jeclo boqolkiiba sideetan ay samantiinkii codka aanaysiin ayaa misana si wax loo wada yeesho wuxuu sameeyey madax guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa laysku daray kulmiyana toddoba sano ayaynu maxamedka ay ka baryayey oo wuxuu bixiyey isagoo calala calal isagoo calala lix bilood ka hor ayuu ku wanaajiyey aad baan ugu faraxsanahay kaliyalaa baan idigu salaamayaa sida sharafta leh eeqiirada iyo xamaasadda leh ee noo soo dhaweyseen ee noo taageerteen ee iskaaya barbar taagteen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin samane shaacuu qaaday waa isbuujay waxaa ka muuqata dareen aad iyo aad u runtii noo farxad geliyey oo qalbiga taabanaya taageerada muuqanaysa ee qalbiga taabanaysa ee muujinaysa gacaltooyada ayaanu runtii ku faraxsannahay idinka mahadcelinayo idinku bogaadinaynaa